gaadiid dagaal hubkood iyo sidoo kale ciidankooda ayaa lagu xareeyay xarada gaaska dhaankaroone ee duulaadka degmada Galensoor ee gobolka Galgaduud gelinkii dambe ee maanta waxana goobjoog ka ahaa wasiirada amniga dakadaha iyo sidoo kale bay'ada ee dowlad goboleedka Galmudug maamulka degmada Galensoor xildhibaano iyo sidoo kale odayaal dhaqan gaadiidkan iyo askartooda oo la sheegay inay qayb ka noqon doonaan ciidamada daraawishta Galmudug dhawaanta Noobar looga furi doono xarada gaaska dhaankaroone ee duuleedka degmada Galensoor waxa uu wareen ka hadlay mas'uuliyiintii ka qayb gashay munaasabada ciidankan lagu soo bandhigayay meeshaanna waxay noqotay xarun ballaaran oo dowladda Galmudug u ah talis ciidan u ah ayay noqotay ayadana waa soo dhaweynaynaa inkoo inta midooda ummadda u shaqeeya sida uu wasiirku idiin sheegay ku shaqeeya soo dhaweeya madaxdiina tababar fiican qaata iswalaalsada dadka iska xigsada kuwa idinka maqano imaan doona ku soo marxabeeya taas unbaad ma aragtay yaa ku noqonaysaa maaragtay sida walaalnimada ah taqaaniin dhibaatada ay leedahay dowlad la'aanta iyo qabiil u shaqeynta aad soo marteen oo in badan oo idinka mida cimrigiina aad ku soo qaadateen annaga waxaa naga hor muuqda oon idinka roonnahay xoogaa dowladniman la soo shaqeyno soo aragnay micnaha ay dowladnimada leedahay naga hor muuqata rag badan oo hadda wax dhaxaa aan iga liidana waa idinku jiraan waa ogahay laakiin waxaad u badan tihiin rag dhallinyaro ah oo cimrigooda ku soo qaatay dhibaatadii aan ogeyn oo la soo maray maanta waxaan isleeyahay fursadaa jirta dowlad Galmudug oo cusub oo dhiig cusubaha socota rajaan ka qabnaa in waxa isbedelaan waxaan rajaynaynaa isbedelkaas waxa aan ku dhaaranayno oon hameen iyo maalin u soconno waa adinka dowlad haddaa maqashaan waxay ka kooban tahay dal iyo dad wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqa ayaa sheegay in xeradan ay noqonayso xerada tababarada ciidamada daraawishta ee dowlad goboleedka Galmudug ee gobolka Galgaduud loona baahan yahay in ciidamadu macluumaad dheeraad ah oo la xiriira dhinaca aqoonta ay halkan ku bartaan xerada tababarka daraawishta ee dhaankaroone aad baan idinkaga mahadcelinaynaa maalin dhexdaasaan marnay way marnayd laakiin maanta ilaahay fadligiis xeradii waa camiran tahay ciidamo kalena waa ku soo socdaan oo caawa iyo berri iyo saa dambaba way soo gelayaan ujeedada ciidamadan loo kulminaya waxay tahay inay la jaanqaadaan Galmudugta cusub oo aad maqasheen oo aad joogteen oo aad deegaamadeeda ku noolaydeen Galmudugtaas cusub waa intii hadda horeeyay u sheegayay waa Galmudug rabta inay qeyrkeed la mid noqoto qeyrkeed ka horumarto kartida iyo sharafta ku duugan iyo khayraadka hoosteeda jooga inaan kala soo baxno isagoo hadalkiisa sii watay Axmed Macalin Fiqi wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug waxa uu xusay in ciidamada daraawishta Galmudug ay noqon doonaan kuwa ilaaliya xuduudaha dowlad goboleedka Galmudug la wadaaga dowlad goboleedyada kale ee dalka iyo sidoo kale dalka Ethiopia shaqa Galmudug aan qabanaynaa ciidanka daraawishtuna saddex shaqo oo waaweyn buu qabanaya shaqada koowaad waxay tahay xuduudaha iyo sohdimaha Galmudug inuu ilaaliyo nabadgelyadooda taas macnaheedu haddii marmarsiyo ay noqon lahayd meelahana laka saarayaa meelo kalena la geynayaa taas waa dhammaatay xuduudaha iyo soodimaha Galmudug ay dowlad goboleedyada kale la leedahay ama dowladdan hadda daliska aan nahay oo Itoobiya ay la leedahay ayay ilaalinayaan ciidankan laga soo bilaabo afar waaqo ilaa meesha u dambaysaana la geynayaa balanballe xeradan oo horay u aheed xero ay ku tababartaan ciidamada militariga Soomaaliya qaybtooda 21aad ayaa markan loo bedelay noqoto xerada tababarada ee ciidamada daraawishta Galmudug Saadiq Lakii Galmudug TV Cadaado